America's number one news magazine can now be streamed commercial-free with 60 Minutes All Access. This is so amazing. Dive deep into the 60 Minutes archives or watch current stories to get perspective on the most important events of our time. You'll also get exclusive original stories from 60 Minutes Overtime, and it's all commercial-free. I don't want to do 60 Minutes. 60 Minutes. 60 Minutes. 60 Minutes. That is being on 60 Minutes. قد شرفتنا يا وحكا قيب قلع حبنا وزير رواي كمديهين وزير هذا وزارة ده ورفافينجا مدح تويدا عافيماتك دولست هودا يقاديدك عيركا غرشين تقرنكا تمعدن تهي تمرتا إيا وزير دولها وزارة ده دولست هودا يقاديدك عيركا إيا قدوميها محكمة ده سراء جمهوريه سوماليلاند وغورين وزيرك وزارة وفافين تلغنك يوعي قليت وكمورية دا سومالي لان مدانا عثمان ساحل ديدا عداني ايا شرحي اهمية دا ايا سامين تاي وقتك عسرقا ورباهين تو كل ايضا هاي دعدوينك ايا قودة هان بدوني دا اساقا وزير عداني امه العليي كوحدة ورياشة ايا كسعودي تلفيشن دا عانك ايا CNN ايا CBC ايا دالك مريكا كواسي اوهو قامين ايا ورياها عانك ايا دوني دا سيدا وين لوغا يقانو اندرسون كوبر او اساقا اداد ديها ايا سوصارها برامجك عانك ايا 60 minutes كاسو اكبر hayda cadda la iska arko ee CNN iyo 360 barnaamijka la ilaahdo isaguna ka baxa telefishanka caanka ee lagu magacaabo CBC geesta kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaashi abdi ayaa si qoto dheer u sharaxay uguna sharaxay wariyashan taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland waayay ay soo martay xilliyadii gobnimada doonka xaaladii midowgii labadii wadan ee Soomaaliland iyo Soomaaliya la soo noqoshadii madaxbanaanida Soomaaliland iyo horumarka dhinacyada kala duwan ee sanadihii ugu dambeeyay uu dalkani sameeyay isagoo mid mid u soo qaatay dhinacyada siyaasadda nabadaynta kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha guud ee dhaqaalaha ee dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee ku suntan ilaa iyo lix doorasho ee dalkani iyo dadkaniba ay gaareen gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa isaguna tilmaamay geestiisa in warbaahintu waqti casriga ay saameyn weyn ku leedahay dunida sida darteedna uu arko sida uu sheegay kooxda wariyasha ah in fariinta ay qaadayaan ee qarankan uu leeyahay meel fog ay gaari doonto maadaama barnaamijyada uu soo saaro wariye Anderson Cooper ay yihiin kuwa caalami ah oo dunida oo dhan laga daawado aad baad mahadsantay khadar adiga iyo tiimka bahda ee warfaafinta Soomaaliland marka horta runtii waxaan maadaama uu yahay television caalami ah inaan u sharaxno qadiyadeena marka qadiyadeena ugu dambeynta aniga oo kale invitation ka waxaan helay inaan sharaxo ee dawladnimadu waa qaybo marka qaybta rule of law and governance kale raaxdo maamul wanaag iyo kala dambeynta sharciiga waa lagama maarmaan marka waxaan doonaa ee dunida kale maadaama aan ictiraaf ka raadinayno inaan tusno in inaan nahay state viable oo iibsami kara oo the market suuq gali kara marka dhinacyadu ka iibsami karaan waxa kamid ah cadaaladda justice ka kamida hadan meel cadaalad ka jirin sinaash ka jirin qofku xaqiisi inuu dhacsan kara ka jirin wax weeyaan lagu ma soo hirin karo muwaadinka iyo ka kale ajnabiga uu soo shaqo tagaya ku noolaanaya marka runtii angalkaas aanu kasoo galay kaasaan aanu sharaxaynay saad sheegtayna dad wanin journalist oo caana wax weey madaxweynaha caan buu raaystaa journalistku nationality male wax weeyaan duruufaha ayay ka fargareeyaan marka inay maanta case-keeni maganaysaa yimaadaan oo waliba iskuulka abaarso tok ay soo jiitaan dadkii aasaasay iyo dadkii kaanay oo John Anton iyo raggii kale la aasaasay ugu horeeyaan is a very good opportunity waa fursad aad iyo noogu fiican ujeedada ugu muhiimsan ee loo sameynayaan wax weeyaan inaynu tusno inaynu nahay dad dunida ka jira oo dhinacyo badan oo laga eegi karana leh wada sheekaysina la geli kara dunida marka hadda waxaan filayaa inay bigsar fiican bixin doonto idinkuna aad baa ugu mahadsantihiin saw soo dhaweeyseen waxaan hadda ku taa soo jiidanaysa adduunyada isheeda soo jiidanaysa wax laga inay halka aanu ka helo fursad warbaahintuna de wax weeyaan nationality male laakiin saameyn weyn bay dunida ku leeyihiin oo ayuu axdaasta ama reality ga jiray ayay ka fargarayaan marka aad baan runtii TV ga qaranka baahdiina dhamaantiin warfaafintii oo dhamaystirantiin ilaa wasiirkii idinku mahadnaqaysa anagana noogu faa'iid garaysan iyagana way faa'iid garaysan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Salaan Jirda Cali Shombe ayaa si gaar ah u tilmaamay inuu xasuusto sanadkii 2002 cilmi baaristii ugu dambeeyay waqtigaasi lagu sameeyay daawashada barnaamijkaasi 60 minutes ee uu soo saaray tabiyana wariyaha Anderson Cooper ee ka baxa telefishanka CNN ee waddanka Mareykanka inay daawo jireen 130 milyan oo qof isla markaana laga daawo jireen ka badan 60 wadan oo dunida horta shaqada waxaan aad farxanigo airport-ka jooga subaxii hore markii uu ka soo degay Anderson Cooper
وأن كم إذا هدت كوجه ريا كل ما ننكي أن داون شراء أيكن كها برنامج شن سجست من تسك وقص عضلة هدي هرتا باك جراوند كسيو وحلا قد دعوة اللي إحنا وضنا وحنا دعوة بقولي صدر مليون أوقف بقولي صدر مليون أوقف ما بيت دعوة هدي ومركي يجود بيسوي لنا بكوني لما دي بول يمكن حلا يا بين صدح بقولي مليون دعوة توقف مركي واحد سينا سمو قال كأيسينا سوسمان لا كسينا سعالم كا تبينا أن قلنا سينا سو واحد في الحد نوعنا إنه ناندرسون كوبا هكذا كل كلنا واحد ما هدا على هو أيام بحنا هنا إنه رمتي شيء نما جيسة شونا ثان ستار وآ معمولها سكول كعبار ستك oo soo abaabulay socdaalkan ay ku yibaadeen halkan waana salaamantin wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Umar Sheikh Maxamed Farax ayaa la tilmaamay in kooxdan wariyashaahi ay muhiim u yihiin waqtigan Soomaaliland u dabaal dagayso 25 gurada ka soo wareegtay madax banaanideedii ay dib u soo noqotay dareenka uu aad buu wanaagsan yahay wax weeye in badan baan tabada joognay warbaahintu waa hadii jeer way ku culustay hubka lagu dagaalamo ay ku culustay marka iyada wax gelisa dadka iyada wax barta iyada dad soo jeheysa iyada dhinac u jeedisa wuxuu ka mid yahay dadka ugu aansan mareenka dadka badankiisu wayba siiba wasran weldka waxay eegtaan oo kaliya waxay TV ga ka arkaan ayay la socdaan iyo ku dhaqmaan marka wuxuu ka mid yahay ragga jeheeya ee adduunyada wuxuu sheegaa marka maanta waa aad baan u fiicanahay ugu faraxsanahay haddii maanta uu noo yimid soomaalidu waxay tahay inala arkay waana ku faraxsanahay inay mar labaad soo noqdaan miidiyahooda badan inoo yimaadaan si ay u arkaan indhahooda ugu arkaan caalamkan uga dhaadhiciya waayo dad badan oo ku nool baan ogeyn baba soomaaliland meel kaga taalla adduunka way runtii aana qaladan marka dhinac loo eego muhiimadda ay lahayd waa warbaahinta maanta sida ay saameyn dinida ugu leedahay waa laga wada dhareegsan yahay wasiirada badan ee Mareykanka qaar badan oo ka mid ay ka yimaadeen waxay aad ugu farxeen hargeysa runkii ku arkaan ninkan Anderson Cooper oo in badan barnaamijyada 360 ama 60 ka daawan jireen iyagoo marka ayaga laftigoodu reer Mareykanka bal wasiirka caafimaadkan jeclay Salaaman Ciise Axmed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا أخي أنا أقول لك أن أمباسدور مانتا أن كولغريو أندرسون كوبر أو وريا عانا أدون كورن عانكا إبراهيم شي وين رونتي سوداية إبراهيم شي 60 مينتس نا قيبكا مركا وفرصة غالية وسومايلاند وحصار كان سكول كان أبارسوتك كل برنامج كم من البرامج هذا 60 مينت سو صعبة هي قلت دون تا أرنتني تصل واحد نغم دون تا وحش سونال لام بفرصة النغريسة وهي 60 مينت سو برنامج هذا موجود ده وشده بدون يدونك بركة وفرصة غالية وسونال لام فرين تيدا قبون دون تا هذا اللي كده ضد بدلنا أوبان دونان برنامج كم ركض داودان إن سونال لام إن سونال لام ay laba wadan oo shaqo isku lahayn yihiin marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo fursad qaali ah runtii aad noogu faraxsanahay siiba qoladooda Mareykanka ka timid ee Mareykanka waxa weeye aad baan u faraxsanahay runtii inaanu 60 minutes halkan maanta kula qadayno aad baan u faraxsanahay adiga dareenkaaga walaa taa aniga way yeereen runtii waxay igu yeereen oo arso tabo igu yeereen waxay sidii sababtay aniga igu yeereen waxa weeye laba caruur oo aan adeer u rumo waahay ayaa iskuulka dhigta marka runtii de waxay un riidi sheekada ku saabsanayd iskuulka laakiin sidoo wasiirka caafimaadku u sheegay muqaal weyn bay arintan dalka siinaysa waaye de barnaamijkan waa barnaamijyada ugu waaweyn ee Mareykanka laga daawaday adduunka ba runtii ha adduunka oo dhan marka runtii markuu imka soo baxo sometime in October baan maleeynaa inuu argareynayo waxay siinaysa really visibility aad ballaadhan ayayna siinaysa ha ha manaan day islaahayn Anderson Cooper baad abaarso tag isku arkaysaan moogta I'm just never heard of I never imagined that marka waa fursad qaali ah fursad qaali weeye imika Xuseen waa neegay Cali baa neegay adiga wasiirka caafimaadka Saxardiid ama Cismaan Cismaan ma arkay calanka Mareykanka iyo calanka Soomaaliland oo isku dhexsan ba oo dhinaca soo marka halima sharafeed dan jeelka ambassador wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani uu sameeyay waftigan ka socday telefishinada caalamiga dalka Mareykanka ee CNN iyo CBS ee uu hoggaaminayay wariye Anderson Cooper waxa
ay ahayd mid aad ay ugu farxeen wasiiradii ka qayb galay geesta kalena wariyashan Mareykanka ka socday ay aad ugu farxeen soo dhaweeyteen iyo maamuska loo sameeyay arintan ayaa waxa ay xasuusisay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Cadaani in biladir oo ka kooban labada calan ee Somaliland iyo calanka Mareykanka oo isku dhagsan oo markaasii sida uu sheegay muddo dheer dalka Mareykanka uu ku ilaalinayay oo uu haystay inuu u hubeeyo wariye Anderson Cooper oo si weyn isaguna u soo dhaweeyay uguna farxay kuna tilmaamay inaanu filayn arintan oo kale waxa weeye waa pinka waxaan ilaalinayay muddo yeah I've been guarding this one for a long time since I was in the US sawirka soo calankii Somaliland iyo calankii maxaa ku dhahday calankii Mareykanka iyo calankii Somaliland weeye maxaa ku dhahday isku jira waxaan u qaadanayna we had plenty of them a lot of Somalilanders do have those pens and friendship with the Americans and I'm going to give you this oh well thank you very much absolutely thank you so much it's very nice thank you very much yes thank you so much it's a great honor Mustafa Dareenkaaga and Mustafa magacaaga saddexaad iyo shay and ani Mustafa Mustafa Abdullah Tahir and waxaan abaasatay sanadkii 2013 ki bishii saddexaad waxaan ardii ka baxday iskuulka Al-Khayr ee ku yaala degmada Maxamedaabey and marka aad baan ugu farxsanahay fursadan qaaliga ah ee iskuulka abaasay ugu deeqay and iskuulka kale ma dadaalkayga iyo dadaalka walintay iyo dadaalkay macallimiintii la garab taagnaayeen ayaan ku helay fursadan dhamaantoodna waan u wada mahadnaqayaa maasha waan ku faraxsanahay fursadan aan helay maanta sidoo kale maamulaha dugsiga Abaarsa Tech Mr. Jonathan ayaa isaguna mahadnaq u jeediyay wasiirada xukuumadda Soomaaliland ee qada sharaftan ka qayb galay isla markaana u sameeyay isagoo sheegay in ujeedada uu dareemayo kelidii iyo ardayda wax ku barata dugsigaasi ay tahay in ay warbaahinta caalamiga ee Mareykanka ka socda yimaadaan dalka kadib ardaydii ugu sareysay jaamacadda ka mid ah Mareykanka oo uu ka soo qaatay ardayda la yiraahdo deeqa aadan oo darajo aad u sareysa ka gashay jaamacad ku taal dalka Mareykanka oo ah A+ taasi oo la yaab ku noqotay warbaahinta Mareykanka kuna falanqeeyeen I think she may be the first Somaliland woman ever to get to a place like that. Waraysiga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu la yeeshay wariyaha caanka ee Anderson Cooper soo saaraha iyo daadihiyana ka ah barnaamijka 60 minutes ee ka baxa telefishinka ee CNN ee dalka Mareykanka ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxay cagtiisii ugu horeysay oo ah markii ugu horeysay ee Soomaaliland uu yimaado wixii uu ku arkay Many people maybe in the United States don't know the difference between Somalia and Somaliland and to the extent that people even in the United States know about Somalia they probably think about what's happened in Mogadishu they think about ana dalka Mareykanka ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxay cagtiisii ugu horeysay oo ah markii ugu horeysay Soomaaliland uu yimaado wixii uu ku arkay Soomaaliland waa dal gabi ahaanba ka duwan Soomaaliya waa dal nabadgelyo buuxda ka jirto waxaan ogahay in furinta socdaalka iyo gudbinaysa tahay kala duwanaanshaha Soomaaliland iyo Soomaaliya maxaa yeelay waxaan hubaa in dad badan oo Mareykan aanay ogeynba xasiloonida amniga iyo horumarka ka jira dalkani Soomaaliland badiyaa waxaa la maqlaa Soomaaliya oo ku suntan colaado iyo qalalaasi dagaal oo daba dheeraada cid kasta oo markaasi xaqaaiqa dheehata way u fududahay inay hesho waaqaca ka jira Soomaaliland oo ah amni buuxa iyo horumar si weyn u koraya waxa kale oo wariye Anderson Cooper la weydiiyey bal hadda sida uu arko qaranka Soomaaliland oo u dabaal degaya madax banaanidiisa 25 jirsatay 18 May waxana uu yiri Well, I certainly congratulate everybody for what has been accomplished here and I hope everybody marka hore waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo dadka reer Soomaaliland iyo dawladooda sanad guurada 25-aad ee maalinta qaranimadooda awgeed sidoo kale waa inaan xusaa xaqaaiqa aan ku arkay halkan muddadii aan joogay waxa ka mid ah waxyaabaha ay haboon tahay inaan tilmaamo ardayda reer Soomaaliland ee kaalmaha hore ka galay jaamacadaha ugu fiican Mareykanka kuwaasi oo ka soo baxay dugsiga Abaarsa Tech
gudaha caasimada markay tahay waxaan ku arkay horumar weyn. Not only became fluent in English, but I've been accepted at top colleges in the United States and elsewhere. So I think it's going to impress many people. سؤال كله أو وريا أندرسون كوبر لويديي أي واحد هيد. ما دام أداد هي يسوسارك تهاي برنامج كسيجستي مينيتس أو أي داودان إن كبدان بقول يسدن مليون أوقف أو دافها الدنيا كفيل خصن. ملاقي يابا إن الصورة قال نقطه إن قد يد الصومالي لان أتكو سوقاتو. برنامجkani waxa uu liishan ka saaraa xaqiiqooyinka ka jira dunida kuwaasi oo ay laga maarmaan tahay in la soo bandhigo runtii xaaladan aan ku arkay Soomaaliland waa mid si aad ah ii soo jiidatay waxaana laga yaabaa in dad badan oo aan hore ula socon arrimahan uu socdaalkaygani sabab u noqdo inay xog badan ka helaan xaqiiqada dhabta ah ee Soomaaliland talking to people about what I've seen and explaining the thoughts of many in Somaliland to many in the United States who perhaps do not know what is happening here. So I Wariye Anderson Cooper oo sharaxay sababta ugu weyn ee socdaalkiisa Soomaaliland uu ku yimid ayaa tilmaamay in dugsiga Abaarsatag ardaydi ka baxday ee ku arkay dalka Mareykanka ay si weyn uga muuqdaan telefishinada caalamiga ah ee dalka Mareykanka loogu jecel yahay wararkana ay ugu horeeyaan natiijooyinka ay ka keeneen isagoo tusaalana u soo qaatay hablo iyo inamo dhalinyaro ah oo waqtigii ay iskuulka Abaarsatag galayeen laga yaabo in rajadooda aanay ku jirin in jaamacadaha dalka Mareykanka ay tartan kula galaan wiilal iyo hablo u dhashay Mareykanka oo waliba ay natiijooyin fiican ka keenaan. I'm very pleased to come to Somaliland and also that we hope that this story informs people about Somaliland. Many people in the United States and elsewhere don't know much about Somaliland, so we hope that this informs people about what is going on here. Anderson oo sharaxaya bal hadda socdaalkiisan uu ku sii joogi lahaa Somaliland iyo bixitaankiisa degdega waxa keenay waxa uu yiri doing these days is why I have to rush. If I didn't have to rush back to cover our elections, I would be happy to stay and spend more time here. Runtii waan jeclaan lahaa inaan Soomaaliland muddo badan sii joogo. Doorashada dalka Mareykanka ee ka socota dirteed ayaa waxay noqotay inaannu degdeg u baxo. Balse waxaan aad ugu rajo weynahay inaan mar kale soo noqdo mustaqbalka dhow iyadoo Soomaaliland gaadhay horumar intan ka sii badan. Waxaan runtii jecelahay inaan uga mahadceliyo mas-uuliyiinta Soomaaliland oo si weyn oo kariya laab aan u soo dhaweeyay muddadii aanu halkan joognay. A great honor to be here and I very much hope to come back in the near term or in the future and see all the progress that Somaliland continues to make. So thank you so much. Ugu dambeyntii wariye Anderson Cooper mar aanu weydiinay hadalhayn dad fara badan oo reer Soomaaliland ay hadal hayaan ishana ku hayaan doorashada dalka Mareykanka hadii uu ku guuleysto madaxweynenimada tartanka loogu jira dalka Mareykanka Donald Trump maxaa dunidu ay u eegaanaysaa ama ay ka turjumaysaa muuqaalka dalka Mareykanka iyo siyaasadiisa waxa uu yiri Anderson isaga oo wuxoogaa baladaymooday I think It's going to be very difficult to tell what is going to happen in the US election. I think it's muqaalka dalka Mareykanka iyo siyaasadiisa waxa uu yiri Anderson isaga oo wuxooga baladaymooday way adag tahay in anigu aan runtii saadaaliyo Hillary Clinton iyo Donald Trump ka noqonaya madaxweynaha waddanka Mareykanka. Haddaan sayis ag taago su'aashaada, waxaan u malaynayaa dad fara badan ayaa hadal haya oo yidhaahda waa uu ka duwan yahay madaxweynayaasha Mareykanka Trump marka la eego ra'yigiisa siyaasadeed ee uu soo bandhigay. Laakiin aniga ma garan karo inuu ka duwan yahay, ma garan karo, waana adag tahay kamana hor dhici karo. Waana xilli hore inaan sharaxo ama aan saadaaliyo cidda noqonaysa hoggaanka iyo madaxweynaha Mareykanka. And I don't know if Donald Trump is the president. I don't know what he says he will be different as president than he has been on the campaign trail. I think there are many
geesta kale waftigan ka socda telefishinada caalamiga dalka Mareykanka ee CNN iyo CBS waxa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo Axmed Saki Daahir Xasan ayaa xubintana yahaya kulankan uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland kula yeeshay xubnaha warbaahinta oo ka soday telefishinka caalamiga ee laga leeyahay dalka Mareykanka magaciisana loo soo gaabiyay CBS gaar ahaan daadihiyaasha iyo soo saarayaasha barnaamijka caanka ee 60 minute ama 6 daqiiqo oo hoggaaminayay barnaamij soo saaraha caanka ee Henry Schuster iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Abaarsay School oo farac ku leh Soomaaliland lagana leeyahay dalka Mareykanka shirkaasi ayaa intii uu soday uu madaxweynaha Soomaaliland uga warramay marxaladii kala duwanaa ee Soomaaliland ay soo martay iyo halka ay maanta igsanayso waxa kale oo madaxweynuhu u sharaxay saxaafadaasi sida uu qarankana u tashaday isla markaana uu midka u yahay madaxweynaha Soomaaliland ayaa dul istaagay arrimaha nabadgelyada kobcinta dhaqaalaha iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ay la leedahay beesha caalamka markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxa si wada jir ah warbaahinta u la hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta macdanta iyo tamarta iyo xubin ku hadlayay magaca waftigaasi mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardid Cadaani wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeedada warbaahintani ay u imaadeen Soomaaliland iyo waliba telefishinka ay ka soo daan maanta waxaan halkan keenay saad ka warhaysan waxaan la joogay wafti runtii ka socda TV-ga caanka ah ee la yiraahdo CBS TV-gaas wuxuu leeyahay program week walba maalinta ay xad u tahay soo gala ilaa 1986-kii ayuu programkaas soo galay waa barnaamijka adduunka loogu daawashada badan yahay waxaa inala joogay muddo 10 cishaaba team ka socda 60 minutes programka la yiraahdo waxaana hoggaaminayay producer caana oo la yaqaano la yiraahdo Henry Schuster waxa kale oo joogay oo shalata galab noqday muddo 6-7 saacadood ana maxaan ku jiraa Soomaaliland joogay Anderson Cooper oo ah maanta wariyeyaasha adduunka ugu caansan ragga kamidka ah wuxuu ku carareeyay doorashada Mareykanka oo maxaan ku jiraa diyaara laakiin hawsha inta badan waa loo sii qabtay tiimkaas waxay ka duubayeen Abaarsay School school kale ayaa la taqaanaan oo ila continue arday jaamacadaha adduunka ugu caansan ee Mareykanka ku yaalla aad maqashayna 300,000 ama 400,000 lagu galo hadday tahay Harvard iyo hadday tahay Yale iyo hadday tahay Mid intaba aan la gelin ayaa 100 arday oo reer Soomaaliland oo hablayeen ama bali ay maanta ugu dhigtaan bilaash jaamacadaha soo galeen adduunka oo dhan uu la yaaban yahay arday aan Soomaali English ku hadli jirin sida dadaalka ay galeen ay ku heleen jaamacadaha caanka hawshaas waxaa ka mas'uul ah iskuulka abaarsan ninkii helay oo haatan halkan la fadhiya Jonathan Star iyo tiimkiisa James oo isna principal iskuulka maxaan ku dhahdaa ayo runtii iskuul maanta dunida oo dhan ay maqashay oo Soomaaliland maxaan ku dhahdaa ay ku yaala tiimkii hawshii way wadeen maanta waxaanu u keenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ay qaabilay tiimkaas ugana sheegay iskuulkaas wuxuu Soomaaliland ugu fadhiyo iyo program ki 60 minutes la siin doono ka hadlay Soomaaliland waxa ugu fadhiyay qiimaha tan waxaanu qabnay inuu yahay program runtii Soomaaliland gelin doona maabka adduunyada iyo Soomaaliland waxay tahay sheegi doona aad baan ugu mahadcelinaynaa Henry Schuster iyo groupkiisa intii ay joogeen Mudane Xuseen Cabdi Ducale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa isaguna soo dhaweeyay imaatinka waftigan sagow sida wasiirku u sheegay de carruurteena maanta iskuulada adduunyada ugu sareeyay ciidana aanay higsan karin in la galo inanka Harvard galay laga sheekeynayo waxa weeye ayaydiiba soo korisay layd wuxuu ugu horeeyay layd uu arkay baan waxa ugu horeeyay markuu abaarso tagtagay ayuu wax ee kaharabad ku shaqeynayay arkay buu yiri buul buu ku noola maanta iskuulka adduunyada ugu sareeyay ayuu dhigtaa isagoo kale ma hay adduunyada oo dhan bay u kala dareen carruurteena halka soo baxday waa xili inoo noqon kara muqaal weynana siin kara anigu si gaar ah arrin iskuulka ii taabanaya oo laba arday ayaa iigu jira oo anade ruma u ahay oo noqonaya ardaydii ugu horeysay waxbarata reerkooda ee aabahood waxa uu baran nin reer miyi weeye iyo islaantu labadooda midkoodna wax ma yaqaan wax ma akhri waxana ma qoro maanta waxay ku jiraan sanad iyo badbaadin bulshada midna wax sanad ka yar buu joogay
إنجليزي أي ريلي يقول مكمنا هذي شرين مكمنا قرية شرين مكمنا أخري كذي شرين ما أنت أنا حوي وكل شيء كيسان كران إنجليزي وكل شيء كيسان كران تعلمت هذا هي السر أي مرة سمر كان يمكن معجزة ومشكا وهذا معجزة وعروه وحنا قرين وحنا أخرين إنجليزي نقرناين أي مشكا قشة ده واحد لقى شيء كان أنا وحوي شام عدها أي تجين أي دوتان يسوب دلنا كران Master Jonathan oo isaguna ku hadlay magaca warbaahintaasi ayaa isna soo dhaweeyay imaatiga Soomaaliland. It's an honor and a sign of how good our strong our relations are between Abarso and the Somaliland government that we work together to bring the 60 Minutes team here to Somaliland. Very few Americans even know Somaliland. waxaan aad u soo dhaweynayaa xiriirka fiican ee u dhexeeya dawladda Soomaaliland iyo abaarta taaga waxaan aad ugu hanweynahay in dad badan oo Mareykan ah ay barnaamijka caanka ee 60 minute ama 60 daqiiqo ay ku arki doonaan marka laga sii daayo taariikhda Soomaaliland nabadda buuxda ee ka jirta Soomaaliland Mareykanku way garanayaan Soomaaliland waayo waxaa jira arday dhalatay Soomaaliland oo guul ka gaaray waxbarashada jaamacadaha dalka Mareykanka haddii ayaan ku noqday markaan arko taariikhda Soomaaliland iyo ardayda ka socota Soomaaliland ee waxbarashada meesha sare ka gaaray sanadaha soo socda waxaan ku dadaali doonaa sidii aan u xoojin lahayn deeqaha waxbarasho ee aanu siinay Soomaaliland be very proud of them when you see what they're doing to tell the story of Somaliland and what Somalis are capable of doing to the world so I'm hopeful that in the years to come We can keep working with the Somaliland people and the Somaliland government to do more projects. Geesta kala xubnaan ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha kala duwan ee gobolka Maradajee ay diwaangelintu ka socoto waxana ku heerinayay wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo macdanta kuwaas oo soo kormeeray goobahaasi ay ka socotay diwaangelinta codbixiyasho. intaasina waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wiil ka diyaariyay telefishinka qaranka Soomaaliland oo waftigi ka socday warbaahinta Mareykanka gaar ahaan CNN iyo CBS tan iyo kulan dambana waa baahda telefishinka qaranka oo idinkaga tagaya asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh America's number 1 news magazine can now be streamed commercial free with 60 minutes all access This is so amazing Dive deep into the 60 minutes archives or watch current stories to get perspective on the most important events of our time You'll also get exclusive original stories from 60 Minutes Overtime, and it's all commercial free. I don't want to do 60 Minutes. 60 Minutes. 60 Minutes. 60 Minutes. That is being on 60 Minutes. Sign up.